maanta skuulka xafladan ballaaran eeno lagu gudoonsiinayay mootooyinka amba shaqaabuurka lagu sameeyay dhalinyarteena Soomaaliland gaar ahaan dhalinyartii u tartamaysay mashruucan amba u tartamaysay programkan inay qayb ka noqdaan halka maanta waxaa la gudoonsiiyay 25 mooto dhalinyar gaarisa 25 waxaanu dhaway ahaan anagu aanu suuro gelinay oo halkan maanta u joognay inaanu dhalinyarta shaqaabuur si shaqo u gali lahayn mootooyinkaas aanu suuq geyn lahayn aanu sameyno waa arrintaasna waxaanu halkan ku kala qaadanay dadaaran waxa kale oo u sameynay inaanu dhammaan u sameynay wixii facilities u baahnaayeen haddii ay tahay registration key una free uga dhignay haddii tahay tababaradii ay ku shaqeynayeen iyo dhammaan wixii kaabayay waxaanu noqon doontaa mid aanu halkaa ka sii wadno ilaa aanu qof kasta sidii loogu talagalay u shaqeyn doono waxayna maanta laga bilaabay ay ka mid yihiin kombaniga dhoweeye oo ay si dhow iyo si joogtaba ula shaqeyn doonaan.